kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM uu ku taageero bulshada Soomaaliyeed isagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenana waxaa ka mid ah: saddex boqol oo askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qaatay tababar gaar ah. Cusbitaalka AMISOM la gaarsiiyey qalab caafimaad oo ka kooban saybaar iyo kuwa qalinka. AMISOM oo deeq raashina gaarsiisay boqolaal ka mid ah qoysaska ku nool degmada Dhoobley. saddex boqol oo askari oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababaro qaasa ku qaadanaya kuliyadda tababarka booliska ee jeneraal Kaaye ee magaalada Muqdisho, iyagoo qayb ka noqon doona booliska federaalka ah ee daraawiista. Gaashaanla sare Cabdi Xasan Maxamed ayaa ka hadlay furitaanka xafladda tababarkan. bishaasi markay dhammaato wixii ka dambeeya inaanu ciidamadeenna ugu sharafta badan hadda muxuu ahaa ee magaalada markay soo galaan ciidanka Haramcad oo kale oo hadda Turkigu noo tababaray, iyo ciidanka RRT-da la yidhaaho, iyo ciidankeenna daraawiishta, iyo ciidankeenna Birmadka, inteennaas oo wada qalabaysan haddaanu isku darno, waxaan rajaynayaa dalkan magaaladan Muqdisho inaan amni ka dhigi karno. Tababarkan oo ay fuliyeen booliska AMISOM ayaa gacan ka geysanaya dib u dhiska booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka sida gaarka u tababaran ee daraawiista. Ciidanka daraawiista ayaa gacan ka geysan doona qorshaha kala guurka, waxayna sidoo kale waddada u xaarayaan ballaarinta booliska rayidka ee dalka oo dhan. Qoritaanka iyo tababarada dibaabeynta ayay dowladda Soomaaliya sii wadi doontaa ilaa iyo dhammaadka sanadka 2020-ka. Saraakiisha booliska qaramada midoobay, howlgalka awoodda dhisidda midowga Yurub ee Soomaaliya, xafiiska kaalmeynta qaramada midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, iyo xafiiska tababarka midowga Yurub ayaa waxa iyaguna ay qayb ka noqon doonaan tababarkan la siinayo ciidanka booliska Soomaaliyeed. If you act as a team, the output which will be much greater and you will have much more success to serve your communities. Barnaamijkan wadajirka ah ee booliska ayaa ah barnaamij sansara ah oo ay hoggaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay maalgelinayaan midowga Yurub, xafiiska kaalmada ee dowladda Ingiriiska, iyo xafiiska arrimaha dibadda ee Jarmalka. Waxaa si aada loogu rajo weynyahay in barnaamijka wadajirka ah ee booliska uu booliska Soomaaliyeed ka caawin doono waxqabadkooda, kartidooda, isla xisaabtankooda, iyo hirgelinta booliseynta cusub ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Taliyaha booliska AMISOM Agustin Kayla ayaa ciidanka la tababaraya u sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed laga dhigo kuwa awood leh oo daafici kara ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay tahay ulajeedkooda ugu weyn. As we have come to assist to build your capacity, you also should be standing ready to see how best you can tap from the various experiences, the various supports, so that you, the Somali, the Daraawish especially, should stand firm to defend the people of Somalia. saddexdan boqol ee askari ayaa waxaa la filayaa in marka ay tababarkan dhammaystaan ay ku biiri doonaan unugyadii federaalka ahaa ee daraawiista, kuwaas oo guud ahaanba ka howlgala Soomaaliya. Saaid ayaa ugu faraxsanaa inaa ka mid noqdo booliiska awalan, kadibna inaa haddana daraawiish ka noqdo, ka sii noqdo. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Xilli walban waxaa jeclahay booliiska iyo meel kasta oo liigay oo waddankayga ka difaaco. Wax kasta oo qaban karo waddankayga waa u qabanayaa. Askari waan ahay, amar unbaa ku shaqeeyaa. Meeshii la ii diray waa aadayaa. Waxaa u gudbinayaa cadowga Furniin, waa soo dhowr goynaynaa in yar baa uga harsan inta ay sii haysan lahayn waddanka. Marka insha Allah waxaas yar oo u dhimanna waa la iskaga daba imaanaa insha Allah qeyb. Ujeedkeedan waxay tahay in la abuuro sanadkan 2020-ga halbeeg aan rabnaa jiro oo aan leenahay aan rabno inaan sameyno ciidan daraawiish ah oo amniga gobollada dalka wax ka qabto, kuwaasoo ah nambar aad u ballaaran. Runtiina rajadeena aad bay u fiican tahay. Guud ahaan tababarada ciidanka booliiska sanadkan 2020-ga waxaa noo qorshaysan in wax badan oo
كورسين كلا جدسنا ديتها ريكروت ديتها ريفرشمنت كورس ديتها سكيلز كورس وحوي قرشي إنه قدرتا harunta caafimaadka ee halgalka midowga afrika ee soomaaliya ee amisom ayaa la gaarsiiyay qalab caafimaad kaasi oo loogu deeqayse ay ugu caawiyaan dadka ku nool magaalada muqdisho agabkan caafimaad ayaa waxa gargaar ahaan u bixiyay xafiiska taageerada qaramada midoobay ee soomaaliya ee unsos haruntan caafimaad ayaa gaar u ah ciidamada midowga afrika iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo wada shaqaynaya balse waxaa intaasi dheer in bulshada ku nool agaarkaasi ay iyaguna ka heli karaan gargaar caafimaad taliye xigeenka ciidamada amisom ee u xil saaran howlgallada iyo qorshayaasha nakibuus lakaara ayaa sidoo kale xusay inay ciidanku helaan daweyn heer sare ah taas oo u sheegay inay muhiim u tahay niyadsamada iyo badqabka ciidanka iyo guud ahaanba waajibaadka bani aadamnimo ee amisom in a war environment you expect casualties and for you to ensure that you keep the morale of the troops high you must handle those casualties very well the care that you provide must give encouragement to those other personnel to be able to commit knowing for sure that they are going to be attended to should they get injured saraakiisha sare ee amisom ayaa xusay muhiimadda agabka loogu deeqay uu u leeyahay cusbitaalka hubinta waxqabadka iyo maaraynta agabka loogu deeqay muddada dheer We have provided this medical equipment and aside from that we now have on board a trained biomedical technician we brought this person on board to make sure that these equipment are properly maintained taliyaha ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka amisom sareeye guuto Richard Ota ayaa uga mahadceliyay daaqda isagoo xusay in bixinta adeegyada caafimaad ay wax weyn ka tarayso bixinta adeegyada caafimaad ee cusbitaalka ee bilaha soo socda We appreciate your support and I know this additional containers containing various medical equipment is going to take level 2 hospital to a different height. Dhaqaatiir takhasus caafimaad leh oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee Amisom ayaa daneeyayaasha u xaqiijiyay in agabkan uu si sahli doono daryeelka iyo maaraynta bukaanada gaar ahaan baaritaanka bukaanada marka ay dhameystaan daaweynta 10 sano oo ugu dambeeyay Amisom waxa ka go'naa inay Soomaaliya ka caawiso dib u dhiska waaxda caafimaadka Amisom waxa ay sii wadeysaa inay diiradda saarto wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee dhibaatooyinka soo noqnoqda iyadoo loo marayo barnaamijyada caafimaadka ee wadajirka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoojinaysa nidaamyadeeda taageeraya horumarinta tayada iyo helitaanka daryeel caafimaad waddanka oo dhan howlgalka midowga afrika ee soomaaliya ayaa degmada dhoobley gaarsiiyey deeq raashina oo wax looga qabanayo nafaqo darrada halkaasi ka jirta gargaarkan ayaa waxa bixiyay ciidamada kenya kuwaas oo qayb ka ah dadaalada wada shaqaynta ee shacabka iyo militariga kuwaas oo ay ka faa'iideen ugu yaraan 100 qoys waxayna arrintani bilow u tahay kobcinta xiriirka kala dhexeeya dadka degan deegaanka dhoobley gargaarkan ayaa yimid kadib markii ay deegaankaasi ka da'een roobab mahiigaan ah kuwaas oo sababay daadad halkaasi ka da'ay iyo barakac fara badan taliyaheenka qaybta labaad Cornel Hassan Jala oo daaqdan bixinayay ayaa sharaxay in Amisom ay mar walba ku dadaalayso sidii ay u taageeri lahayd dadka ku barakacay daadadka iyo kuwa soo noqonaya intaba As we have done before, it's not our first time. This is about our third and fourth time as part of CIMIC to be able to assist those in the society who are not that fortunate enough. We have been able to attend to about 100 of them to assist them to donate foodstuffs. This has not really, it's coming at the right time after the heavy rains. People have been displaced, floods have been everywhere, and people are hungry. Kuxigeenka maamulka ee magaalada Dhoobley ee u xil saaran adeegga bulshada Muqtar Axmed Sahal ayaa la hadlay dadka deegaanka sanadkan hadda dhamaaday sanadkan laga dhamaaday 2019ka sidaasi bay u wadeen ayagana muu ahay taakulaynta dadka tabar daran iyo masaakiinta wixii ayaga ay u awoodaan sidaan bay u soo gaarsiin jireen Amisom
marka waa walaalahay meel degan ee degmada Dhoobli oo asalkoodana ma ciidan keyana haddana ku shaqeeya AMISOM marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa taakulaynta ay dadka shacabka ee Dhoobli ay soo gaarsiyeen waan ku amaanay kumanaan Soomaali ah oo ay saameyn ku yeesheen daadadkii dhawaan dalka ka dhacay ayaa hadda la ildaran abaaro xoogan marka laga soo tago walaaca laga qabo amniga ayaa waxa adag qiimeyn lagu soo sameeyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen iyadoo dhinaca kalena ay aad u adag tahay isku xirka ka jawaabidda masiibooyinka hase yeeshee wakiilada AMISOM waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin tallaabo loo qaaday jihada saxda ah marka laga hadlayo horumarka iyo dadaalada dib u dhiska Dhoobli walaalena AMISOM waxay noo keeneen aad baan ugu baahneen waana ku taageersannahay inkuu alla nooga soo qaado waa waxaan u baahneenna waay waaban baahneenba dad baa haasaaban ahaynba hase aadan ugu faraxsannahay waxay ma siiyeen waanan aad ugu faraxsanahay intaasna inay ka sii wadaanaan rabnaa oo wax ka saaysan ay noo keenaan oon ugu faraxno baahidaa taallaa magaalada aad bay baahi u taallaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxa ay dhowaan dayactir ku sameeyeen jidka weyn ee isku xira magaalooyinka Dhoobli iyo deegaanka Tabta dayactirka wadooyinka ayaa waxa ay qayb ka yihiin fulinta waajibaadka AMISOM ee barnaamijyada hortabinada u leh ee ay ka heso Koonob kuwaas oo ay qayb ka yihiin hoos u dhigidda kooxaha xagjarada ah ee Al-Shabaab sugidda amniga wadooyinka isku xira magaalooyinka iyo goobaha bulshada gaar ahaan meelaha ay xaaladaha degdega ay ka jiraan howlgalka midowga afrika ee soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa ay agab xafiis ku wareejiyeen booliska hirshabeelle si ay howlgalladooda ugu fuliyaan si karti iyo hufnaan leh agabkan oo lagu bixiyey degmada jowhar ayaa loo qaybin doonaa xarumaha kale ee booliska ee gobolka hiiraan iyo shabeellaha dhexe as AMISOM police we have through the danish funded project we have handed over office equipment that is chairs firing cabinets and tables to the Southwest Police Force leadership. That is the police commissioner, which should be distributed to the five police stations of Afogoye, Maka, Baidoa, Wudu, and Badale. This furniture is meant to ease the work of the police officers and improve their operational capacities, which will help in turn improve the policing activities within the state. Sarkaalka AMISOM u qaabilsan isku xirka booliska hirshabeelle Yuyi Mwala ayaa wareejiyey agabka waxaana uu muujiyey in kaalmadani ay wax ka tari doonto baahiyaha ka jira saldhigyada boolis ee maamul goboleedka hirshabeelle waajibaadka AMISOM ayaa waxaa ka mid ah inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in la kordhiyo muuqaalka booliska jiritaankooda kartidooda iyo isla xisaabtankooda gaar ahaan sida ay ula dhaqmayaan dadka rayidka ah mararka qaar kadib dagaaladii dalka ka dhacay sanooyinkii la soo dhaafay waa uga mahadcelinaynaa rumahanta AMISOM qalabka ay soo gaartiisay markoobaad iyo marka labaadba uga mahadcelinaynaa markastana waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno waxaan u wada shaqeynaa si aad iyo aad u wanaagsan howlgalka midowga afrika ee soomaaliya ee AMISOM oo adeegsanaya barnaamijyo kala duwan ayaa waxa ay booliska maamul goboleedada iyo kan dowladda federaalka ka taageeraan nidaamka cadaaladda iyaga oo hagaajiyey jidad islamarkaana bixiyey tababaro aasaasi ah islamarkaana horumariyey sharciyada iyo siyaasadda iyo caawinta sidii loo samayn lahaa isku xir lagu gaaro horumar iyo isbeddel in the all six police stations that I mentioned before. AMISOM police are always supporting Sokoto State Police. They are giving trainings, courses, mentoring, and day-to-day activities. Masaariicda dhisidda hay-adaha goobaha lagu wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxa laga sameeyaa dabagal meelaha ay la wareegaan ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay u baahan yihiin baaxad weyn oo lagu helo shaqaale iyo maamul tababar badan agab iyo la socodka xuquuqul insaanka howlaha waqtiga dheer ee hay-adaha dhisidda waxaa marka hore lagu fuliyaa ciidamada ammaanka ee dagaalka ku jira ka hor inta aan loo gudbin ciidamada ammaanka ee Soomaaliya
to expand the Southwest Police Program. We are planning to train another 400. Then AMISOM, we are always relying on AMISOM technicalities. And AMISOM is one, AMISOM Police are the one playing major role to train and to capacitate the Southwest State Police. Howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday siyan 460 ka tirsan booliska ka socda Nigeria kuwaas oo dhameystay safar shaqo oo dheer ah iyadoo laga howlgeliyay magaalada Muqdisho iyo degmada Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabeelle waxana ay shaqadoodu ahayd dhaweynta iyo ilaalinta shaqada caawinta ciidamada booliska Soomaaliya iyo ilaalinta xarumaha waaweyn ee dawladda iyadoo ay socoto fulinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya golaha amniga iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dejiyeen waxyaabo loo baahan yahay si tartiib tartiib ah loogu yareeyo isla markaana dib loo isugu soo duwo ciidamada labisan ee AMISOM ku xigeenka wakiilka gaarka ah ee midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo waxa uu tilmaamay horumarka laga sameeyay howlgallada wadajirka ah ee ay wada wadaan booliska Soomaaliya iyo kan AMISOM. For you to have come to work here in this kind of difficult condition, you should go down to the annals of the history of African Union and also the history of the Nigerian police force as an outstanding team. And so each one of you should be recognized specifically and collectively for making that big contribution and making a difference to Africa. Kuxigeenka wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo waxa uu tilmaamay horumarka laga sameeyay howlgallada wadajirka ah ee ay wada wadaan booliska Soomaaliyeed. You've not only helped to train the Somali security forces, particularly the police, but you've also helped to mentor them, joint plan with them, cut out joint operations with them. And this has made a huge difference because today we can boast of a police force of Somalia being capable of undertaking activities, tasks that they had never done before. Thank you so much. Taliyaha booliska AMISOM Agustin Kaile ayaa bogaadiyay shaqada ay qabteen ciidamada Nigeria. I have noted with delight that while performing these duties, members of this unit have been exemplary, diligent, committed, and dedicated in their selfless service to humanity and attainment of peace in Somalia. La soco qaybaha soo socda ee barnaamijka Heel Walaal.